madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ugu tegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka gargaar ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay weheelinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadi Dabagale ayaa waqti kooban la qaatay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaaladiisa caafimaad haatan fiican tahay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu duceeyay mujaahidka, waxaana uu ka xog wareystay xaaladiisa caafimaad, isagoo sidoo kale warbixin la xidhiidha suurtagalnimada waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto ka dhagaystay dhakhtarka xaaladiisa gacanta ku haya. Madaxweynaha iyo xubnaha kale ee weheelinayay ayaa eebo uga baryay inuu caafimaad degdega siiyo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo haatan ku jira xaalad ka soo reynaysa oo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu isbitaalka gargaar booqday gaashaala dhexe Cali Maxamed oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland, kana mid ah mujaahidiintii dalka u soo halgamay, kaasi oo xaaladiisa caafimaad isbitaalka gargaar ugu jira. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Isdaar TV, Hargeysa.